dhalinyarada Baraaru oo hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa beeniyay warar ka sheegaya in gudahaanba ay dhalinyaradaasi ka bixeen xisbiga wadani isla mar ahaantaasina ay ku biireen xisbiga talada dalka Soomaaliland haye ee kulmiye waa kuwan iyagu arrimahaasi ka hadlaya maalmahan waxa jiray oo maanta jirta xaflad lagaga been abuuranayo ururka Baraaru oo aad arkaysaan inuu yahay ururkani kan maanta halkan fadhiya ee aanu ahayn ururka halka jooga iyo nabad halka jooga ururka waxa ku jiray laba inan oo ururka ka tirsan baa ka xanaaqay ururka ka cadhooday labada inanna waxay dabada ku weeteen inama kala rakaaba waxay ka been abuurteen oo ay abaabuleen dad kale oo aan ururka ka tirsanayn marka waxa weeye waxaan leenahay kulmiye maanta hadii uu soo hor fadhiistay laba inan iyo ciyaal iskuulkii oo uu leeyahay xafladdaadii qabanaysaan taasagay ceeb bay ku tahay magaca ururka inuu xisbiga kulmiye uu xado waayo ururkan maaha yacni qasab muuhayn qofna lama soo qasbahaynin qof waliba mabdigiisuu ku yimi mabdigoodana way ku tegeen laakiin waxaan leeyahay magac waad la bixi kartaan waanad ku biiri kartaan ururkaa jeceshihiin ama kaa maanta xafladda haydiin qabtay ha noqdo kulmiye ama ku kala ha noqdo laakiin waxaan idin leeyahay magac samaysta idinku ismeel mariya taasoo been abuurna laga samaystay waxaan la wado sidaa laa jigeenna wejiyadeeda lagu dhejiyey gidaarada taasoo aanu ku caddaynayn inaan wejigeyga si aan anugu kuna jirin kuna taageersanayn markii horena anugu ahaa afeer ururka ururka haddeerna laygu dhi guddoomiya waxa tahay dee ururka xisb inaanu ka caddaynayno waxyaaba arrimo fara badan oo balaha debraha bulshada iyo saa arkaysaan ba xafalda sheegayo oo bariga hargeysa Baraarugu qabanayo u qabanaya xisbiga kulmiye waxaa wada arkaysaan maanta in ururkii Baraarugu halkan u taagay aanu kulanan socon lana ogolayn in magaca ururka Baraarugu laga dhigo dad kale intay qaateen aadan xisbiga kulmiyan ku biirna saa wada ogsoonti waa arkaysaan boordkii oo aad arkaysaan ururkii Baraarugu iyo xubnihii ururka oo dhammaystiran maamulkii iyo xubnihiiba waxaan cabaareynaynaa dadka magaca ururka ku maxaabsanaya eele waxaan ku biirnaa xisbiga kulmiye waxaan leeyahay dee ma qurux badna in magaca ururka oo dadkii oo dhammaystiran halkaad wada arkaysaa in la yidhaahdo inta dadka lasoo kaxeeyo waxaa lagu biirayaa xisbiga kulmiye isagoo magacii ururka lagu maxaabsanayo waxaa jirta halkan waxaan baaq uga dirayaa dhalinyarada Soomaaliland danaha waxariin maxamed koosaar star tv hargeysa